ಶಬೇಲೆ ಇರದ ಶಬೇಲೆ ಶಬೇಲೆ ಆದಲ್ಲ ಗುದ್ದ ಹೋಗಿಯೋ ದೊಡ್ಡಾರಾಗ್ತಿದ್ದೇರಿಯೋ ಎಲ್ಮಿ ಕಾತ ಸೋನಿಯೋ ತುಳದಿಯೋ ಛೇದ ದೊದ್ದು kulan waxaan wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka diiradda shabeelle oo xiliyadan oo kale aad daawataan arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan ku faaqidnaa caawa barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan ku faaqidi doonaa iyadoo lagu guda jiro xilliga kala guurka siyaasadda dalka afartii sano ee dowladda uu hogaamiyo maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa xiliyadan oo kale soomaaliya marka la gaaro xiliyada doorashada ka dhasha isqabqabsi iyo muran taasoo inta badan laga baqo mararka qaar inay arrintu faraha ay ka baxdo hoteelka jasiiro waxaa muddo dheer ku shirsan maalin walbana ku shira madax isku soo taagtay in ay dalka markaa u tartamaan xilka madaxtinimo ee dalka saluugsan siyaasadda dalka iyo weliba madaxweynaha dalka sida uu u wajahayo doorashada dalka ka dhacaysa horaanta sanada 2022-ka guddiga doorasho ee la magacaabay ayay dhalalisan yihiin dhowr jeer oo hore ayay waxay ku baaqeen in wax ka beddel lagu sameeyo guddigaasi dowladda federaalk ee soomaaliya dhankeedu waxa ay sheegaysaa in dalka doorasho loo dhan yahay ay ka dhacayso iyadoo sidoo kale dhowr jeer ku baaqday in guddigan laga wada siman yahay cadaaladna uu yahay baaqna ay u jeedisay qolyaha mucaaradka in ay kusoo biiraan saaxadda siyaasadda dhankoodan ay ka soo raacaan garoonka doorashadana ay soo galaan haddaba ciwaanka caawa doodeenna diiradda aan ku faaqdi doonaa wuxuu yahay isku tanaasulka siyaasadda ee dhabta ama ka jira saaxadda siyaasadda ee soomaaliya xiliyadan oo kale marka la gaaro aad baa walwal u dhasha dadka rayidka ah ee soomaaliya ku dhaqanna dhagahooda waxyaalo fiican ma maqlaan sida hadda muuqanaysay dhowaanahanba hadallowan wanaagsan ma soo baxaynin haddaba saaxadda siyaasadda ee soomaaliya isku tanaasulkii dhabta ahaa ma ka jiraa dalka sweden waxaa ku sugan weriye maxamed amiin cadow falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska iyo weliba sidoo kale caalamka oo idil maxamed oo kusoo dhaweynaya aad baad umahadsan tahay cumar adiga iyo tiimka kula jooga studiya xilligani waan idin salaamayaa aad baa kugu mahad celinayaa maxamed amiin cadow waxaan rabaa siyaasadda soomaaliya muddo dheer baad u dhundulaysay marna waxaad ahayd weriye ka dhex shaqaynaya gudaha soomaaliya inta aad hadda qurbaha tagtayna waxaad isha ku haysaa siyaasadda sida ay u soconayso siyaasiyiinta soomaaliyeed marka aad fiiriso innagoo ciwaanka si aan gudageli doona dhowaan siyaasadda soomaaliya hadda markaad fiiriso sidee kuu muuqanaysaa maxamed mucaaradkii oo shirsan dowladii oo maalin walba shir qabanaysa iyo weliba hadallo kala duwan oo dadka shacabka dhagahooda ay maqlayaan runtii cumar aad baad umahadsan tahay horta marka laga hadlay siyaasad dunida dhan walboo laga joogo waxaa jira dad siyaasadda ku tartama oo ah mucaarad iyo qolo markaasi talada haysa waa dhaqan siyaasadeed meel walbo dunida laga joogo ka jira balse waxaa la isdheer yahay in la is aqbalo oo ra'yigii kala duwan la aqbalo dhanka kale la raadiyo waxa danta guud ee dadka iyo dalka ay ku jirto laakiin ayaan darro dalkeena waxaad moodaa in siyaasadda ay noqotay wax laga macaasho haddana macaashkan uu noqday mid shaqsi ama kooxo kooxaha ku lugta leh ay doonayaan in iyagu ay ka macaashaan oo ay wax ka faa'iidaan marka taas marka waxay sababaysaa in fahamka uu lumo in siyaasadda ay noqoto mid nijaas fara badan dhexgasha handadaad laisku hanjabo maxaa la yidhaahdaa si xishood la-aan ah sariirta ay lunto oo siyaasiga hadallada ay ku hadlayaan laga dhadhansado in keliya ay doonayaan wax iyaga si shaqsi ah maslaxadooda ahi inay noqoto natiijada loolanka siyaasadda ee ay dhexdooda ka jira marka runtii waa ayaan daro marka waana wax runtii qof walbo soomaali ah ay tahay in uu ka xumaado dadku iyaga ayaa isu muuqda
uma muuqda dalkii, uma muuqda dadkii la doonayay in loo adeego. Iyagu un kaliya isu muuqda, waana wax runtii aad iyo aad ayaan darow ah. Wayay Maxamed, aad u mahadsan tahay. Markaad fiiriso hadda sida ay wax u soconayaan, maxaa haboonaa inay mucaaradka sameeyaan? Waa tuhna qabnaa ay leeyihiin guddigan doorashada, tuhna far badan aan ka qabnaa dowladda federaalka rag iyaga u gaar ah oo ay doonayaan in ay doorashada soo saaraan, ay soo magacaabeen. Dowladdiina arrintaa way ka biyo diiday, ilaa hadda isku tanaasul ma muuqanayo. Marka mucaaradka sida ahayd inay ku wajahaan siyaasadda hadda soconaysa, waqtiga doorashada oo dhow oo xilligii doorashada oo aad u soo dhow, marka qaabkee ahayd inay ku wajahaan, maxaa laga doonayaa inay sameeyaan qoryaha mucaaradka? Waa su-aal wanaagsan. Runtii mucaaradka waxay isugu jiraan rag kala duwan oo markaad fiiriso backgroundigooda uu kala duwan yahay. Qaar waxaa jira runtii maamulada waddanka ka jira soo qabtay, waxay u badan yihiin dad wasiiro kasoo noqday, dad madaxweyneyaal kasoo noqday, dad safiiro kasoo noqday. Marka qaabka ugu wanaagsan ee ay ku wajihi kareena waxay ahayd qaab uu hadlay mid ka mid ahay ragga mucaaradka ah ee iminka jooga Jaziira. Waa Daahir Maxamuud Geele, oo mar ahaa wasiirkii warfaafinta, marna safiir soo noqday, oo sheegay in aysan habooneyn in marka hore ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya in aan la isku handadin in dib loogu noqonayo dagaalo. Mucaaradka iyaga laftigooda waxaa la rabaa inay garwaaqsadaan in iminka ay haystaan fursad ay ku hadlaan, cadaadis fara badan inuusan saarneyn, oo maanta ay haystaan fursad la yidhaahdo fursadda isu imaanshaha, in magaalada Muqdisho ay ku shiri karaan, in ra'yigooda ay cabiri karaan. Laakiin waxa walwalka dadka iminka gelinaya waxay tahay qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka hadallada ka soo yeeraya ee kicinta, ee ah in dagaal sokeeye la isugu hanjabo, in 19-kii loo laabanayo. Runtii waa arrin aad u walwal badan oo ayaan dara ah mana ahan. Qaabka markay u wajahayn waxay cabashooyinkooda inay sheegaan, oo ay u sheegaan waxyaabaha jira iyagoo aan caraysneyn, iyagoo uusan dareen la tegin. Inay dhahaan annaga waxaan qabnaa su-aalooyin ku saabsan guddiga dowladda ay soo magacaawday, su-aalooyin fara badan ayaan ka qabnaa, caddeenna la keena. Waxa la isku hayo waa caddeen. Hadda dad fiiriso Maraykanka, mashaakila ka jiro oo ah madaxweynaha iminka talada haya ee tegi raba iyo midka imaan raba. Marka midka tegi raba waa uu diidan yahay, waxyaabo badana afkiisa uu ka sheegaa oo ah isdabamarinaa dhacday, kan nidaamkii shuruucda waddankana dadka maxkamadihii waxay leeyihiin bal caddeen keen. Waxaa la rabaa caddeen. Hadda waxaan maqlanay guddiga dowladda ay magacowday oo aan filayo in maxaa la yidhaahdaa iyadu ay leedahay mas-uuliyad inay guddi soo dhisto, in la yiri waxaa ka buuxa dad nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Okay, mucaaradka waa dad maanta fursado haysta, waa dad dhaqaale haysta, waa dad dalkii dhexdiisa jooga. Inay ummadda usoo bandhigaan caddeymo oo ay tusaan dadka Soomaaliya barataare xagga siyaasadda beesha caalamka, in ay tusaan halka maanta oo dhan laga dawareegi lahaa in la eedeeyo hoggaanka waddanka ama sidoo kale wax uun la sheegsheego, waxaa loo baahan caddeen. Qofka markii caddeen uu soo bandhigo, ogow waxa awoodda leh waa rabaashaha dadka. Dadka hadday arkaan nidaam musuq maasuq ah oo caddeyntiisuna ay bannaanka taalo, oo bisraaxa si nadiif ah dadka ma aqbalayaan, aad baan kuu fahmay. Maxamed, waxaa soo hadal qaaday arrinta hadda Maraykanka oo kale Joe Biden iyo ninkan Trump la yiraahdo, halgan dheera kasoo dhexeeyey ololaha doorashada markuu soconayay, waa tii fagaaraha ay imaanayeen oo sida aad ogeyd hadallada kulkulul laisugu dhaafsanayay. Nin walba waxqabadkiisa iyo dhaliisha iyo hoos udhaca dalka u geystay Trump ayuu Biden ka warameeyey. Trump sidoo kale waxa uu sheegayay shacabkana ka gadayay aragtidiisa ah muddada uu Maraykanka maamulay inuu horumar gaarsiiyey, Bidenna uu doonayo dalka inuu dib u celiyo.
markaad fiirisada siyaasiyiinta Soomaaliyeed arinta ma muuqanayso waxa la isugu hanjabaaya in dalka dib uu noqonayo taasoo macnaheedu ay tahay 30 sano ee burburka ee dagaalka lagu soo jiray ee qabiil qabiilka la isku dagaalayay yaa loo celinaya Soomaaliya maxay ka baran kartaa arintan doorashooyinka caalamka wadamada hormaray ka dhaca hadallada ee siyaasiyiinta isku adeegsadaan xilliyada loolanka doorashada lagu jira siyaasadda Soomaaliya xilligan ay marayso oo kale runtii waa su-aal fiican wax badanaa laga baran karaa maraykanka laftigiisa ogow sanadkii 2000 waxaa ka dhacday doorasho u muuqaal eg midaan oo kale waa algoor ku-xigeenkii Clinton iyo George Bush ayaa tartamay gobolka Florida muran badan oo xagga oo codeyntiya ka dhacday laakiin tanaasul ayuu sameeyey algoor oo xitaa wuxuu ka heshooday in maxaa la yiraahdaa codka dib loo tiriya inkastoo xukun maxkamadda sare uu riday loona xugmiyey George Bush meesha marka cumarow haddaan wax yar aan iftiimiyo waxaa loo baahan yahay dadka madaxda sare ee dalka ah madaxweynaha waa darajada ugu sareysa ee dal waana dhibaato iyo mashaakil haddii qofka madaxweynaha uu noqona uusan soo marin abaabka siyaasadda dunida kama dhacdo qof oo aan xil soo qaban oo aan soo noqonin maayar magaalo oo aan soo noqon gobernatoro gobol oo aan soo noqon xildhibaan oo aan soo noqon senator in mar uun madaxweyne uu noqdo Soomaaliya waa laga helay Maraykankana sanadkan ka dhacday Donald Trump ganacsadu ahaa hal mar uu ganacsigii kasoo booday madaxweynuu noqday jaa'ifada iyo isqabqabsiga siyaasadda Maraykanka ay gashay waxaa sabab u ah ninkan abaabkii siyaasadda muusan soo marin dalkeen isna ayaan daradaas oo kale ka muuqata mas-uuliyiinta raallin haliga ahaad micnaha luuqaddan isticmaalayo taariikhdooda haddii aad fiiriso qof soo inta badan ma soo qaban district commissioner maysan soo noqon guddoomiye degmo ma soo noqon maayar magaalo ma soo noqon gobernatoro ma soo noqon wasiir ma soo noqon wax u dhigma abaabkii siyaasadda iyo dowladnimada maysan soo wada marin hal mar ayaa waxaa la noqday wasiiro ama madaxweyne hal tusaale kugu filan cabdiqaasim salaad xasan wuxuu wasiir ka soo ahaa dowladdii dhexe siyaad bare maanta markuu xukunka uu ka degay ma daba socdo 2004 markii cabdulaahi yuusuf lasoo doortay sida uu ugu farxashay siyaasadda soomaaliya qaahir u fariistay waay abaabkiisi siyaasadda ayaa ahaa wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo maamulkii waxaasu kusoo koray waxaad fiirisay cabdulaahi yuusuf wuxuu ahaa korneel ka tirsan ciidamada wuxuu kusoo koray mucaaradnimo iyo nidaam iyo wixii marka beeska hoose hadda anaga waxaad moodaa siyaasiyiinteena in qof isagoo uun shuqul baan ku lahayn hab maamul ama aan soo marin in hal mar uu soo boodayo oo uu qabanayo xafiiska ugu sareeya dalka ama uu wasiir noqonayo ama xildhibaan uu noqonayo marka waxaana waa political science waa cilmi siyaasadeed waaye waxaa loo baahan yahay cilmiga siyaasadda qofku inuu barto nidaamka dowladnimada inuu barto kadib qofku wuxuu dareemayaa tanaasul hawsha siyaasadda ama adeegyada qaranka ma ahan mid qofka uu leeyahay marka adi haddaadanba aqoonba oo hal mar uun adigo hadda lagu kaxeeyay adigoon dabaal aqoon badweynta hindiya lagugu tuuray wixii ma fahmi kartid dhib badan baa kala kulmaysaa waxaad keenaya in tanaasul la sameeyo in la isku dhuqaado waxaas aad keenaya ha waayahay waa maasan tahay maxamed amiin waxaan rabaa dadka siyaasadda hadda ku jira u badan hadda qolyaha mucaaradka amaba siyaasiyiinta soomaaliyeed aan hal dhinac ka eegno markaad fiiriso ma aha dad hadda aqoonta ay ku yartahay oo ma dhahayno dad academic waaye dhammaantood inta hadda aan ka naqaano aragno weliba waxay u badan yihiin dad wadamo shisheeya wax ku soo bartay ilaa heerkooda aqooneed bees fiican kale ama dhanka siyaasadda ha noqoto diblomaasiyadda ha noqoto qofka miyaynan aqoontiisa cilmigii uu soo bartay celinaynin marka uu adeegsanayo hadallada damiirka qofka shaqsiga soomaaliyeed og dagaalada sokeeya dhibka ay leeyihiin dhiiggii dadka soomaaliyeed ee maatida ay ku daatay 30 sano daadanaya dhibka ay leeyihiin garanaya cilmiga ay soo barteen dadkan siyaasiyiinta ee aqoonta ay soo qaateen miyaynan celinaynin maxaan sal uga dhigi karnaa arrintaas haddii aynan beeskeeda aqooneed aysan liidan runtii waxaan filayaa in la fahmo khatarta iyo halista dagaalo ama rabshad ay leedahay uma baahna cilmi iyo in noloshaada
علمي إن أي كسر لسنتهاي قفل ببناء آدمه وحلي له ذا علمي كان أبوبا ذا علمي وأن وابوجاج الأخير لكن إله وحدتك كم أنا استي مسكح مسكح ذا سي أي كفلان بإن لفهم قطرت يهلست إله ذا هاي دجال دجال وحليه هاي معلول دجال وحليه بربر دجال وحليه دعوة دجال وحلو ما ديسو مرك واحد مدة تام أحن واحد مكان waxa ma qana mid dadka sheegay abaabka maamulnimada maqan mas'uuliyad oo dad qofka jaamacadu uu ka soo bixi kara waa uu soo qaadan kara bachelor waa uu soo qaadan kara master degree laakiin waxa la raba saaxadan lagu jiro ee maamulka dawladnimada iyo siyaasada qofka in uu darajooyin u soo maray one example hadduu aan ku tusay Cabdi Qasim Salaad Xasan markii xukunku uu ka degay waa uu sameyn kara dadka ka soo hordhiyay qaabka uu dhaqmayay muusan sameynin meel buu ka fariistay Cabdullaahi Yuusuf markii baarlamaanka beedow xilka uu ka qaaday wuu isaga dhaxbaxay Yemen uu aaday marka waxaas loo baahan yahay in la soo maro iyada naftigeeda Maxamed Amiin oo adaa watay haddana ayadoo ay sida hadaan u dhigeyno in siyaasada ay ahayd in qayb hoose laga soo bilaabo ilaa heer sare marka la soo socdo jaranjada la soo raaco ay ahayd haddana aysan ka jirin dhaqanka Soomaalida isla su'aashi hadda qofka aqoonta la damiirkiisa hadii siyaasada laftirkeedu uu meel sare uu kaga dhaco hadallada uu adeegsanaayo iyo ficilada uu sameynayo uu dareemi karaa wax badan buu dareemi karaa miyeenan ahayn waa sax runtii wax badan uu dareemi karaa oo waa ceeb waayo hadda qof Soomaali ah oo qof walba Soomaali ahi oo hadda saaxada siyaasada ku jiro wadanka door muhiim ku leeyahay ujeedada siyaasadda Soomaaliya waa in ay udub dhexaad ay u ahaataa badbaadinta nolosha qofka Soomaaliga iyo dib u soo dhiska dalka iyo dadka Soomaaliyeed marka qof ay ku jirta rajo xitaa ha ahaato gudoomiye wax degmo ma ahan inuu rabshad uu ku hanjabo ma ahan micno isma qaadanayaan waxaan rabaa inuu hoggaamiyo dalka oo aan sameeyo dib u dhiska dalka hagaajintiisa iyo wixiisa imisa qaabood kale ayaa kuu furan oo aad ku hadli kartaa adigoo aanan dadka ugu hanjabin rabshad oo aadan ugu hanjabin waqti madow oo dhib badnaa oo lasoo maray 30 sano ka hor in loo laabto maya Soomaali xitaa ma awood inay dib ugu laabato sanadka 2019 waa inay hore u socotaa xagga horumarka bulshada dawladnimada dhaqaalaha siyaasadda waa in hore loo socdaaayaan dar waana wax runtii laga xumaado waxaan rajaynaa in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hadalladaasi ay ka dhaceen inay bulshada soo istaagaan oo ay dhaheen waan ka xunnahay hadalladaas waxaan niray xilli cara iyo xanaaq uu nagu jiray laakiin dhab nagama ahayn dadku waa in loo sheego dada hadalka si dhab a u qaadanaya qofki siyaasiga ahi waa inuu gartaa hadalku uu ku hadlayo dad ayaa si dhab ah u qaadanaya isaga hata haddii ay ka tahay waxaane gorgortan ku gal qofaa dhab u qaadanaya oo aan aqoontaasi lahayn oo siyaasadan lahayn marka laftigeeda waa loo baahan yahay mararka qaar dadka hadalladaas ku hadlay inay dib ay dadku ula soo hadlaan ay dhahaan maya waa rabshad waa ay dhib badan tahay qaab kale ayaa xal loo heli karaa waaya maxamed waxaan rabaa shirkii maanta muqdisho ka furmay ee ra-iisul wasaaraha dalka uu shir guddoominayay madaxda maamul goboleedyada intooda badanna ay kaga soo qayb galeen aaladda fogaan aragga ah safiiro badan oo Soomaaliya u jooga wadamada caalamka ayaa ka qayb galay oo aragtidooda ka dhiibtay safiirka UK ka mid ahaa arrin wuxuu ka hadlay aad xasaasi u ahayd oo hadalhaynteeda baraha bulshada dhalisay oo social contract ahaa maxaan ka dhexdheehan karnay safiirka hadalkiisa si markaan soo koobno tusaalooyin badan oo Soomaaliya siiyay baab fara badanna wuu jeeday oo wax ku ool ah dhagti wax maqlaysa oo wax fahmaysana ay dhageysatay waa tahay waad mahadsan tahay waa runtaa safiirka been aad uu u mahadsan yahay runtii qodobku ka hadlay waxay ahayd social contract waa isfaham dhexmara bulshada isfahamkaasi waxaa ka mid ah in la garwaaqsado in bulshada ay wada noolaan karto wada noolaansho waxaa lagu helaa inaan la isu xadgudbin in wixiiga aniga aan leeyahay waxaagana adiga leedahay oo aan la kala qaadanin marka waana inta badan wax ku dhisan akhlaaqiyaadka waaye akhlaaqiyaadka wax ku dhisan marka tusaale wuxuu soo qaatay dalka Ingiriiska in xil uu soo maray arrinkan oo nin philosopher ah
ayaa ka qoray Thomas la dhahay wuxuu wax ka qoray social contractiga. Marka wuxuu social contractiga hadii la waayo oo dadku ay isnabadgeli isisiin waayaan, waxaa imaanaysa murugo, waxaa imaanaya burbur, waxaa baaba'ay adeegii bulshada, wax walba baaba'ay. Marka wuxuu yidhi safiirka hadalkaas hore micnaha theory ahaan waan u qaatay, laakiin waxaan si fiican u igaga daadagu yar markan Soomaaliya yimi. Hadda Soomaaliya social contractka ma jiro, cid ixtiraamaysa ma jirto. Bini aadamkana ogow waxaa jiro xuquuq aad leedahay iyo waajibaadyo ku saaran ayaa jira. Dadka hadda madaxda ahi waxaa saaran waajibaadyo ah inay dhowraan dadka kale ee horay mas-uuliyiinta dalka usoo maray iyo shacabka Soomaaliyeed. Iyagan xuquuqay nagu leeyihin inaan ixtiraamno haddii ay collective agenda siyaasadeed oo waddanka lagu hagaajinaya ayaa u yaallo, in maxaa la yidhaahdaa agendahaasi lagu ixtiraamo. Sidoo kale social contracting waxaa number one ah, sida safiirku uu sheegay, tanaasulaa number one ah, in danta guud la fiiriya number one ah. Haddaan la eegin wax shaqeynayo ma jiro. Marka wuxuu soo hadal qaaday ayaan darada ka jirta siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka doorasho la gaaray inay tahay qolyaha markaas awoodda fadhiya in ay isu taxluujiyaan in doorashada natiijadeeda ay noqoto mid iyaga u roon oo ay ku guuleystaan, qolyaha mucaaradkana inay ku dadaalaan in natiijada doorashada soo socota ay noqoto mid iyaga u roon oo ay ku guuleystaan, oo lama eegayo maxaa maslaxa ku jirtaa. Marka social contracting waddanka kama jiro, waana waxa keliya hadda noo furan inaan raacno, in laisu tanaasulo, in la aqbalo inaadan helaynin wax walba aad rabtid ma helaysid. Waa sax, laakiin qeyb baad ka heli kartaa. Marka mucaaradkana waxay rabaan inay qeyb ka raadiyaan xukuumadda hadda joogta, dadka mas-uuliyiinta ee kursiga ku fadhiyana inay qeyb ka raadiyaan sida ay rabaan, ee laakiin aan la wada raadinin guud ahaan sida la wada rabo. Waayahay, waayahay. Shirka maanta goobjoog ayay ahaayeen ra-iisul wasaaraha ugu horreeya iyo ku-xigeenkiisa, inta badan golaha wasiirada, sidoo kale goobjoog ahaa madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin aada u tiro badan. Baaqa safiirka uu jeediyey iyo hadalka taariikhda galaya waxaan rajaynayaa in ay wax ku ool u noqon doono. Maxamed Amiin, waan kuusoo gabagabaynayaa. Mowduuca aan ka doodaynay wuxuu ahaa saaxadda siyaasadda Soomaaliya, tanaasulkii dhabta ahaa ma ka jiraa, falanqeyn kooban oo aada u qayimaad igula samaysay. Gabagabadii waxaan rabaa markaa mucaarad iyo muxaafad, marka hadda loo kala qaado siyaasadda Soomaaliya markaan joogno, cid walba maxaa laga rabaa si tanaasul loo helo? Haddii tanaasul la helana, dadka rayidka ee shacabka ah ee dowladda ku hoos nool ee dowladnimada raadinaya ee doonaya caruurtooda in waxbarasho lacag la'aana helaan, caafimaad lacag la'aana la helo, la tartamo adduunka koowaad ee hadda dayax gacmeedyada dirsanaya, si marka hammiga hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed ee meel fog jooga loo helo amaba u gaaro wax u baahan yahay, dadka siyaasadda ku loolamaya ee siyaasadda doonaya inay ku tartamaan inay isku tanaasulaan, maxaa looga baahan yahay labada dhinac, adigoo iisoo gabagabaynaya Maxamed? Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cumar. Waa runtii, waxaa jira nin aan saaxiibanahay oo la yidhaahdo Ken Menkhouse oo ka faallooda arrimaha waddamada khilaafyada hubaysan uu ka jira, weli wuxuu aad ugu xeel dheereeyaa arrimaha Soomaaliya, geeska Afrika Soomaaliya. Waa ayaan daray in dalkeenu noqdo dal khilaaf uu ka jira geeska Afrika marka la eego. Marka hadda ka hor waxa uu yiri doodo fara badan oo uu ka qayb galay, in siyaasiga Soomaaliyeed uu u arko Soomaaliya waxa luuqad Ingiriishka lagu yidhaahdo cash cow, waa saca lacagta laga liso, oo uusan jirin hadaf siyaasadeed. Waddankani waxaa jiri kara hal hadaf siyaasadeed oo ah badbaadinta dalkani, iyo in lagu soo dabaalo nabad, iyo in dib loo soo dhiso. Wixii intaasi dhaafsisan ma jiraan. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waxaa la rabaa hadafkiisa inuu ka dhigo qof walba siyaasi ee hadafkiisa siyaasadda inuu ka dhigo, iyo mishinka howlgalka ugu weyn horyaala inuu noqdo sidee loo badbaadin karaa dalkani, sidee dib loogu soo dhisi karaa, sidee hore loogu socon karaa. Laakiin dalka aan laga raadinin mansab statuskeyga xilban qabtay inuusan hanka inuu meeshaasi dhaafo, in uu dhaafo hanka lacag inaan helo, in ummadda ay ii arkaan maxaa la yidhaahdaa qof madax u ah, madax ma jiro.
adeeg jir waxa u adeegaysa qarankaaga iyo shacabkaaga marka qofka markuu taa uu liqo ayaa wadanka hor socda marka siyaasi walba Soomaali ah musharax ahow ha noqon wasiir ahow gudoomiye degmo ahow agaasimo ahow please waa in aad horta fahantaa inaad tahay qof u adeegaya qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeedna hadda waxay haystaan dal 30 sano burbursanaa iska tuur damacani ah lacag ban ka sameynaa meesha ama mansab ayan ka helayaa ama darajan ka raadinaa tuur waxaad ku soo koobtaa riyadaada hamigaaga iyo hankaaga sidee Soomaaliya loo dhisi karaa sidee xasilooni loo heli karaa sidee dadka Soomaaliyeed dhexdooda loogu abuuri karaa is-aaminaad dhibka ugu weynoona haysta waxa waa aaminaad dara dhexdeena ah sidee lagu soo celin karaa in la is-aamino in danta guud iyo adeega bulshada iyo dalka laga shaqeeyo tala wax ku oola oo wax dhisaysa waxaan filayaa in astaamahani hadda socda oo ah lacag raadin iyo mansab raadin iyo roog casaan oo waxaas micno ma sameynaya waxa qiyaali ah waaye waana wax wadanka wax ka bedelaya maahan marka hanka ha noqdo badbaadinta qaranka waa adeegidda shacabka dib u dhiska intaas haddaan helno wadankeena waa uu ka baxaa dhibka insha allah maxamed amiin cadow oo dalka sweden ku sugan wariye ka faallooda arrimaha siyaasadda aad baan kugu mahadcelinayaa maxamed waad mahadsantahay cumar adiga iyo tiimka shabeelle aad iyo aad buu mahadsan yahay wariye maxamed amiin oo dalka sweden ku sugan arrimaha siyaasaddana marka ka falanqooda saaxadda siyaasadda ee soomaaliya tanaasulkii dabta ahaa ma ka jiraa hanjabaadaha iyo hadallada kulkulul ee isku adeegsanayo se xal ma yahay ma u roon yahay dhagaha dadka soomaaliyeed maxamed aad baan ugu mahadcelinayaa falanqayntii koobneyd uu inala sameeyey caawa diiradda shabeelle waxaan rabaa inaan halkaa ku ekeeyo waxaan kaga cududaaranayaa daawadayaasha barnaamijka in waqtigii barnaamijka uu naga ilaaday aragtidooda waan jeclaa inaan u akhriyo tan barnaamij ceenkana oo kale aan ku kulmi doono waxaan u mahadcelinayaa wiilasha farsamada ee cismaan carab iyo maxamed amiin yare maxamed amiin cadow wariye hore ee shabeelle siyaasaddana ka falanqooda dhammaantiyada aad baad u mahadsantihiin cali cumar baan ahaye nabad soomaaliya meel walba aad joogtaan Dafa